afarta xafadood ee ku dhaqan degmada Bardale ee gobolka Bay ayaa saaka waxay isugu soo baxeen Alborka degmada Bardale iyada oo geedaha ay ka gurayeen agagaarka u dhow highway-ga ku soo degto diyaaradda ee ku yaala degmada Bardale maadaama Alborka degmada Bardale horey looga guray guud ahaanba Agustii dhinayaha ay ku dhignayd isla markaana guud ahaanba laga dhigay mid aad u ballaaran hase ahaatee saaka ayaa afartan xafadood shacabkan ku dhaqan waxay isugu soo baxeen in ay geedaha yaryar ee ku soo baxay meelaha u dhow highway-ga diyaaradda soo degta la baneeyo si Alborka looga dhigo mid waafi ah ama laba diyaaradood bay isku soo xagmari karaan shacabka ayaa ka go'an inay guud ahaanba iska wax u qabso ay ku dhistaan degmada Bardale saaka ayaa malaan Alborka ku booqday waxa qayb ka ahaa dayactirka Alborka lagu hayay gudoomiyaha degmada Bardale Maxamed Isaagar Cad oo hindheen ku waday shacabka hooshaasi ka waday degmada Bardale ee gobolka Bay waxaan halkaasii kula kulmay agaasimaha Alborka degmada Bardale Xuseen Ciidow Cali waxaana uu iiga warbixiyay shacabkan iyo sida ay hoosha ay ku wadaan iyo muddada ay socon doonto ma istusnay inay dowladnimadu u imaato inay dowlad garabsaad suuro fadaasoo inay la garabsaroona hadda anaga ay tahay Alborka Bardale kanga ya geed gaadni ilaa waaga sa geed gaadani bilnaayni door diyaar u ahni ka digan alxamdulillaah hadda mar la maada tan dayactiro qashinka ku gurayna sidoo uu noqon gabn abaqi walu gaalmaysan gabnuna isla gaagni degmadii iyo dad shay iska dhex noolan iyo dowladnimada faraayaan dadnimadana faraayaan ma isbur bulshada istustay ini hul shiriis lan ku ugu dikor ini ma aragnay bulshadi xasbulaar jidi ee Alborka taabata koronjo suubsata si nidaamna ka suubsata dowladnimada ka jarta yaa si maraga haytan yaa istustay celestation jidka haagada walaal biyo qabsadaaya dhanka kale gudoomiye maxamed isaagar cabse ayaa xafiiskiisa mar aan ku booqday waxa aan wax ka weydiyay shaqada ka socotay Alborka degmada Bardale shanad 2020 degmada Bardale wali kuma taa degmooyin koonfur galbeed oo si toos ah shacab shee is abaabuleen waana go'aan in dowladnimada la hoojiyo inkastoo degmada waxyaalihii dowladnimada ku faray hadda ee dhimantay salad shacabka isidii maxkamadii iyo gaar shiri iyo walaasna lahayn laakiin shacabku wali go'aan in wal kasta oo heykalka dowladnimada ka dhisan iyo arday galantay ku suubsan geegisi maragaas ee Alborka ee degmada Bardale ee wali shacabku is abaabulay wali ku guraayna geedigay dhinyaadii xabbay si highway-ga loo weynay oo meelaha tustu mu ku yelaa tan ku yelaa shacabka degmada Bardale wali kala hoos saaraha ay in wal kasta oo ee xamdulillaah haati in iyo ku wareejiyaan dowladda marka shacabka imaamul iskaalmeysro wari geegi hool la isku hayaa Alborka oo si aragga ah tan wala geedi dhinaca ikhtiyaar iyo gurahaa si marday Alborka dayactir iyo dib u soo kala marka la fadaan wasaaradda gaadiidka ee dowladda hawada federaalka iyo tan dowlad goboleedka ba iyo hay'adaha ay la marayo ka dib u baahiyo shacabkaas isla qaamaha ay meeliga toolajiyaan ku anna maastara hay'adaha wali ka baaqana wali hanu raayna wal bilaawada wala siin ka daraane marka shacabka Bardale isxilqaamay saldhiga dhisadi jiditiyaal badan suubsadi Alborka geedo ku gurdahay ilaa ay xad u sii daraay marka wali fadaana in la dhiirigeliyo marka maamula dhiirigelini la jaral waati afarsa wali barahaane in shacabka ofsada boqolkiiba afartan lixdan kalan dowladdan waa tirta dowladna shacabka marka gudin dowladdii gacanka shacabka Soomaaliyeed meel kasta isu roogo si walbada suubsadi dhammaan degmooyinka koonfur galbeedna in shacabka la jeediyo dowladnimada Alborka baaqana khaasatan gudoomiyaha Bardale noo go'anta inuu ilaa ay xad dadaalna suubsan walaalayo inuu tabartaan insha Allah tacala mar Ramadaan tuu saldhigaas baa tuu abaabulay inuu suubsan Alborka tuu ilaa saku dararta ilaa meel soo kooshan boqol meter ku hayla ma kuwa kuwelaraan insha Allah tacala hawo furunka af iyo dil furoon insha Allah taala shaqo adag ku qabtaan marka la faana kaalmo kaalmadaas marka faana wasaarado lama wasaarad federaal
حبسامي صعد كدول النمو أي شعب كرير برداله قنت قديش السجدين يذا أو تذل كودين وجهي سدي جود هامبا بقول كي بأفرتن أما تطباتنا أيق قبسن لحاجين أيق أو دولة جبلات كفرق البيت الصومالية أي دولة الجمهورية الفدرالية الصومالية هي ذا كهول جلا جود هامبا الصومالية جرهان ديجنا ذا كفرق البيت نلاقة فديو إن شعب كان أي ساعدان ما دام شعب كان أيهين شعبه هلن دول النمو حسن علي داود حسن شالري تي في عالمي جا استر تيفي دقمة برداله قبل كباي.